haddaba marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee soo korortay ee go'aanka golaha shacabka ay muddada 2 sano ah sida dadban ugu koriyeen dowladda ee waqtiga ka dhammaaday isla markaana ku caddeeyeen in loo dareerayo doorasho qof iyo cod ah oo qaadanaysa muddo 2 sano ah maxaa ka dhalan kara maxaase xilligan soconaya marka la fiiriyo beesha caalamka xubnaha mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada falanqayn arrintan la xidhiirta iyo fahamka guud ee xeerkii maanta golaha shacabka la horgeeyey waxaan wareysi gordhow kala yeeshay Faarax Cabdulqaadir Gaylan oo ah qoraa iyo sidoo kale saxaafi ka faallooda arrimaha siyaasadda Cabdulqaadir aad u mahadsan tahay waxaan dareemayna maanta baarlamaanka federaalka in la horgeeyey mooshin bilowgiisu oo islaamaanta bilowday dooddiisuna islaamaanta ahayd waxa uu ka koobnaa dhowr qodob oo dhammaantiis ku salaysan jaangooynta ama jihaynta arrimaha doorashooyinka soomaaliya waxaana la isticmaalay 13 jeer ereyga markuu arkay guddoomiyuhu iyo hal mar oo la isticmaalay markuu tixgeliyey waxaana muuqatay in waxa ugu badan ee dooda xoogga leh ka taagnayd ay ahayd nooca doorasho ee soomaaliya ka dhacaysa baarlamaanka sidii horey u ansixiyey October heshiiska 17 September ee hoggaamiyasha siyaasadda Soomaalida kadib arrinta ku saleysan qaraarka cusubna uu ka dambeeyay markii uu hakad galay shirkii xirada Fisfoni ee magaalada Muqdisho ku dhexmaray dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka gobolka Banaadir intii doodahaas ay socdeen iyo qaraarka baarlamaanka ee ka soo baxayba waxa uu awood siinayay bilowga lagu bilaabay in arrimaha doorashooyinka gaar ahaan soo doorashada baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya in loo xuliyay guddiga doorashooyinka iyo xeerarka doorasho guddigaas ay ku lug asaasay iyo kii ay baarlamaanku meel mariyeen oo ay sheegeen ama uu ogolaanayay xeerkan inuu yahay baarlamaan si madax banaan loo soo doortay xor ah haddana qarsoodi ay tahay codayntiisu oo santuuqa taasoo loo fasirtay inay tahay hal qof iyo hal cod intaa wixii ka dambeeyay waxa soo baxayay oo ay iska ee halka loo socdo qodobada 3-aad iyo 2-aad iyo 4-aad ilaa 5-aad waxa si cad loo sii qeexay nooca doorasho marka laga tago cidda fulinaysa shaqada oo doorashada guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka ayaa la sheegay in mas'uuliyadda ay leeyihiin oo doorashada ay qabanayaan xukuumadda ayaa isla qoraalka dhexdiisa lagu amray ama lagu faray inay taageerto keliya guddiga doorashooyinka laakiin aysan cid kale kala hadli karin arrinta ku saabsan doorashooyinka sidaasoo kale isla qodobada qodob ka mid ah waxaa lagu cadeeyay in la qaatay soo jeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan xilmiyeer ee 27-kii Julaay siisay baarlamaanka June ay siisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasoo ahaa in ay u baahan tahay 2 sano 1 sano iyo 8 bilood oo ah muddo kororsi si doorasho qof iyo cod ay u qabato waxaa muuqatay runtii in arrinta ugu weyn ay ahayd in loo socday muddo kororsiga cad ee 2 sano ah oo xukuumadda loogu daro taasoo ugu dambeyn xukuumadda ayaa oranaya madaxweynaha baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha dawladda ee madaxweynaha ku dhamaaday waxaana muuqatay in talaabadaas ay hirgashay oo baarlamaanku ay ku codeeyeen ugu dambeyn dood markii la galiyay qodobada qaarkood ee xildhibaanada qayb ka mid ah isqoray ay hadal jeedintooda dhamaysteen wayay Faarax halka fahanka u baahan waxay tahay marka baarlamaanka muddo kordhinta farsamaysan ee maanta ay sameeyeen maxaa loo cuskaday tusaale soo jeedinta xalimiyeer ay marka dib aan waxa suusanno 2020kii bishii June markii ay golaha shacabka hortagtay laba bay kale ahayd soo jeedinteeda midee ayaa halka ama mooshinkii maanta ku xusnaa in la qaatay oo go'aanka baarlamaanka maanta qayb ka ahayd sida aad ku arkirtid Cabdiqani oo dadku ka wada arkeen qodobka 4-aad waxa lagu cadeeyay nooca la qaatay oo ah biometric in gabi ahaan ay noqoto doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo dad tirsan ay ka qayb galaan taas oo muujinaysa in la qaatay doorashadii ahayd muddo 2 sano gudaheeda in ay ku qabsoomi karto xilligaas ay xalimiyeer codsatay isla qodobka laftirkiisa ayaa lagu sheegay inay ahayd soo jeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa aad la isaga dhowray in warqadda gudaheeda lagu jiray ama sharcigan jeedinta lagu jiray in la adeegsado erayga muddo kordhin oo aad looga durkay in marar badan aad looga sii fogaaday halka dhinaca kale la sheegay in isla doorashadu ay ku qabsoonto la qaatay 2 sano gudaha doorashada lagu qabto sidaasoo kale waxa muhiimka ay tahay in isla qoraalka laftigiisa lagu cadeeyo waxa ka mid ah inuu dhaqan gelayo marka madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya uu saxiixo haddii uusan saxiixin waxay ka dhignaanaysaa in aan weli la aadin ay halkaasi taagan tahay laakiin baarlamaanku ay meel mariyeen marka madaxweynaha gaarto oo madaxweynuhu saxiixo oo kaliya
ay sharci noqon karto marka waxa muuqata in la qaatay labadii soo jeedineed ee midna ay halka sano iyo barka midna ay ahayd labada sano in la qaatay ugu dambeyn laba sano muddo aan ka badnayn erayga la isticmaalay muddo aan ka badnayn laba sano ayaa sharciga ku qoran ee jaynta doorashooyinka ee gudoonka baarlamaanka motion aan tahay falfadhiga maanta war keenay wayay sidaasi maanta sida muuqata muddo kordhintii muddo badan ay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiin kale iyo xubnaha kamid ah baarlamaanka ay hadal hayeen kana digayeen waay dhacday een baarlamaankiina maanta 149 xubnood ay sida gudoomiyuhu u sheegay codka u qaaday oo dadku ay ku dhageysanayeen oo ay la socdeen intooda badan xildhibaanada qaarna maanta kulankii idoo socday ayaa ku dhawaad 5 xildhibaan isaga baxeen marka la fiiriyo een wixii laga digayay ama muddo badan ay dad badan tilmaamay in loo socdo way dhaceen galabta go'aanka golaha shacabka kadib guuxa siyaasadda Soomaaliya xagee loo jeedin karaa maxaa muuqanaya Cabdiqaniyow muddooyinkii u dambeeyay waxa laga hadlayay arrinta ku saabsan muddo kororsi inay sameynayaan baarlamaanka iyo madaxtooyadu taas hadda warkeedu uu dhintay waana dhacday muddo kororsigii waxa hadda kadib loo jihaynaya waxa waaye in laga wada hadlo doorashooyinka arrinta ku saabsan waxa weyn ee hadda la isku weydiinay waxay tahay ma dib ayaa loogu laaban doonaa teendadii afisiyooni oo dowladda federaalka madaxdeeda iyo goleyo marka la isugu soo laaban doonaan mise waxa laga gurgurtami doonaa muddo kororsigan iyo sidii dhamaan dhinacyadu ay saameyn kala duwan ugu yeelan lahaayeen labo dhinacba waa laga eegayaa dhinac waxa la tilmaamayaa in wali beesha caalamku ay xoog saarayso in teendada dib loogu laabto oo la wada hadlo oo dowlad goboleedyada ee horay shuruudaha kala duwan u keenay ee kulanka iyo dowladda federaalka iyo maamulada kale ay wada hadlaan la gaaro tubta doorashooyinka la isku raacsan yahay gaar ahaan 17kii September iyo 16kii February ee safgaladkii Baydhabo oo labadaas qodob la isku sidkan la fuliyo taas ayaa hadda noqon karta gurgurta weyn oo taagan wali oo aan dhimanin maadaama uusan wali farmaajo saxiixin sharcigan baarlamaanka ka soo baxay dhinaca kale iyana waxaa taagan dood kale oo iyana maalmaha soo socota la filayo inay bilaabato oo ah kadib markii la ay dhacday muddo kororsigaasi ma waxa la aadi doonaa gurgurtan siyaasadeed oo ugu dambeynta kalifi doona in wuxuun muddo kororsi la isku afgarto afgaradkaas kadibna uu dhici doono power sharing ama xukuumad wadaag ah oo mucaaradka iyo dawladdu ay wadaagaan labada arrimood ayaa ah labada waaweyn ee hadda la fili karo in mid ka mid ah la caado mucaaradku waxay aad uga digayaan oo hadda aad moodaa inay tilmaamayaan jihada kale ee la caado inay tahay inay sameeyaan golo kale oo yana dawladda ka madax bannaan oo ah golo mucaarado oo madaxweyne leh oo maalmaha yana soo socda la fili karo in ay dhaqaaq noocaas iyo uu bilowdo oo uu jiri karo in madaxweyne ku meel gaar ah oo kale oo magaalada Muqdisho isna qayb ka jooga la doorto oo mucaaradu ay isugu tagaan taas oo ina xaaladda sii murjin karta ugu dambeyn walwal weyn ayaa laga qabi karaa haddii dhacdadaasi dhacdo muddo kororsigana uu dhaco waxa la filan karo ee ugu dambeeya isku dhac rabshado hubaysan inuu laftigeeda halkaa ka imaan karo walaaca ayaa weli isna ah mid aan baadhi laga noqon karin wayahay xogaha ugu dambeeya markaan dib u fiirino sida ay wax u socdaan kulamada xilligan dhinacyada kala geedisan u soconaya isxulufaysiga siyaasiyiinta iyo beesha caalamka maxaa saacadaha soo aadan la karkarinaya beesha caalamku kulan ay galabta yeelatay sida ay xogay ugu soo gaarayaan waxay ka hadleen arrinta ku saabsan baarlamaanka tallaabadii ay qaadeen wararkuna waxay tilmaamayaan ila dublaasiyeed iga soo gaaray inaysan xalli doonin ilaa iyo barito ama 48 saac ay ugu soo wajahaan oo kadib ay war ka bixin doonaan marxaladan dhinacyada Soomaalida u dhaxeysa laakiin ay wali jaani siinayaan in ay dhageystaan gudaha wararka ka imaanaya dhinacyada siyaasadda gudahooda iyo sida ay arrinta uga jawaab celiyaan dhinaca kale ee filo Soomaaliyana waxay dadaal badan gelinaysaa sida ay taageero ugu heli lahayd damacyada ama qorshaheeda gaar ahaan go'aanka baarlamaanka sidaas oo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland inkastoo aysan wali hadlin haddana waxay ka dhursugayaan laftirkooda warka ka imaan doona beesha caalamka oo ay ka fili karaan ugu yaraan naruuro siyaasadeed inay halkaas uga timaado